xildhibaanada laga soo doorto deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kalsoonida kala noqon doonaan hadii aysan sii deyn wadaadka Muqtar Ruu oo soo roo gacanta dawladda ku jira. Saacadihii la soo dhaafay waxaa aad looga deerinayay xaaladda Sheekh Muqtar Ruu oo Mansuur kadib markii ay soo shacbaxday in muddo shan cisho ah uu ka soomay cunnada isagoo xabsi ugu jira dawladda Soomaaliya. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haddiisan ay dawladdu federaalka 24 saac gudahood aysan wax jawaaba ka bixin xorriyadda Sheekh Muqtar Ruu Abu Mansuur 61 xildhibaan ee ku matala baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kalsoonida kala noqon doonaan waa sida uu hadalka u dhigay. Markaan ma dhicin ninkii waa xirin yahay, markaan aniga waxay igu kalifay oo maanta xataa abaabul aan xildhibaano badan aanu kulanay in maxal lahay dawladdii kalsoonida aan kala noqona haddaysan ninkaas soo deynin. Sababaha waxa waaye qofka bani aadanka xorriyadiisi dawladdu naftirkeeda mas-uuliyinteeda waxaa fiican inay akhriyaan cutubyada dastuurka ku qoran. Saa ka warqabtid waxa waaye waxaa jiro qofka xorriyatulqoolkiisa in la dhowro waaye, xorriyadiisana ee karaam uu leeyahay qofka bani aadanka ah waxa waaye waa in lagu xadgudbo maaha. Markaan sidaa daraaddeed ayaa maanta aan ku dhawaaqnay annagoo maxaa lahay xubno ka mid ah xildhibaanaha oo maalmaha soo socdo shirar baan noo socda aan soo saari doono baaq ku saabsan haddaysan dawladdu soo daynin inaan kalsoonida kala noqonayn. Waana maantan anigana maxaa lahay saad ka warqabtaan waad fiirsateen oo umalaynaa kulley media aan kaga dhawaaqay haddana waa ku dhawaaqayaa haddii aan la soo daynin inaan kalsoonida dawladdii aan kala noqonayn. Waayo waxa waaye saa ka warqabtin Muqdisho hadda dad badan. Sheekh Muqtar Ruu oo Cali Abu Mansuur ayaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya u xiran muddo ka badan sanad kadib markii laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyadoona ilaa iyo haatan aan maxkamad la horkeenin. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyadoona howlgallo ay saaka halkaas ka socdaan. Waa kan Washington. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugkaas oo geystay khasaaro. Qaraxaas ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaari uu lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xasilinta ee gobolka Mudug, waxaana uu qarxay gaariga xilli uu marayay xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale qaraxa ayaa jugtiisa dadka deegaanka waxay sheegeen in si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha Gaalkacyo, waxaana qaraxaas ku dhaawacmay sarkaalkii gaariga lahaa oo lagu magacaabo Cabdicasiis Faarax Maxamed Istakiinna, isagoona la sheegay in uu soo gaaray dhaawac culus, waxaana durba loola cararay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Galmudug ayaa gaaray goobta uu qaraxu ku dhacay iyagoona sameeyey baaritaano ku aadan sida uu qaraxu u dhacay, waxaana inta hakad ku jiray socodka gaadiidka dadka iyo sidoo kale waa socodka dadka iyo gaadiidka walow markii dambe oo dib ku soo laabtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka amniga gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa, iyadoona sidoo kale la sheegayo in saakaya howlgallo ciidanka ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo warramayaa in howlgalkaas ilaa hadda aysan jirin cid ka hadashay, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamada inta howlgalku socday ay kusoo qabqabteen tiro dhalinyaro ah oo ay uga shakiyaan in faral amni darro halkaas ay ka wadeen. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, hayeesha inta badan qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay tegay magaalada Buula Burde ee gobolka Hiiraan isagoo ay safarkiisa ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan balad waa iyo kan Buula Burde ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ku sugan Buula Burde ay halis wajahayaan sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Waare. Hey, Hiiraan raali kama aha, dawladda Hirshabeelle raali kama aha, dawladda federaalku raali kama aha, xildhibaanada Hirshabeelle raali kama aha, kuwa federaalku raali kama aha, ciidamada hiil walaalo halkaa joogana waaba dhala yaaban yihiinba, siay ku joogaanna ma yaqaaniin,
سي كبحان ما يقانين وردت كان محا إلهي وحيد دت كان إلهي وحيد يكو الدري وأنه عيس وكحشونا ين ما هنا ماشا سيجوغان إن سيدي وحاية الوسو عليو هول داري أباهنتاي أنت أن شجع يا سيدي وحيهين كحن طبعاً أنك تغنهان ماشي أقص الرئيسة وبغرادة وصلاة دينة ودوببك دوببك نبكو فرح سنو لما أنت فريمه هذا ويسوق قارين قارن توس سو أرقني إيا قار فريمه هذا أي بتغنى ستة بني يسوق قارين مكو فرح سنو وحن ربنا مركة بول برتو هرمر كان لربني إيه سيد أن ربني هذا جد كذي ما بهينه سأنا نقدال أنقون بالهرت وحي يرايون هي سنة إن العشنو ثلاثة دونة دت كم مجال الجوجن وأطال دت نجم مكان وأطال هربا إن إيش يعو أن فرينت أنو جد بيو سيد هذا وحيهين واحد نحن هيرشبيلة ورا أيوها إسلا ورقة بول بردة أيام كجرنا حل بان ده هيرشبيلة أي أيقونا واحد كهري مادين قرشها قلها ديجان كلاجو سمعين يودك ماذا بول بردة قبل كيران محمد غلفا يا كصدر يوركن هيرشبيلة حلي تم دحوين محمد عبد وارو وكده جي جران كدي أرضها يدك ماذا بول بردة قبل كيران أي واحد شرجرت كقبتي يدك ماذا جوهر qaar kamid ah xilibanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay sheegeen in ay uga soo horjeedaan tagitaanka madaxweyne Waare uu tagay degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan sidoo kale xilibanadan ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii ugu dambeeyay ka tagnaa degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan in ay sabab u yihiin madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo waliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabeelle Maxamed Cali Cali waxana ay xilibanadan sheegeen in ay iska horkeenayaan qabaailaadka degan degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan waxa garbeeyga fadhiya waxa garbeeyga taagan waxa xamar jooga waxa joohar jooga waxa libaanadii ka soo jeeday degmada Buule Burde mamad xweynu xaq uu qorantay sharciga dawladda hoose aan ansixinay inuu asagu ama hawshaas hoggaamiyo ama uu ka qayb qaato shaqada wasiirka askale xildhibaanada ka soo jeeda degmada askale dadkaas ay shaqadooda tahay xildhibaanadii lama socdaan cid la socoto xildhibaanaha ama lagu soo wargeliyay oo shaqadaas ka qayb qaadanaysa ma jirto waxaan uga digeynaa marka shacabka inaysa ku kahdoomin waxaas la soo maleegay ee meeshaas ka jiro runtii shacabku way feejigan yihiin wayna ka warqabaan waxaan uga sii digeynaa anagoo mas'uuliyadeena waajibka gudanayno anagoo ah xildhibaanadii shacabku inaysa ka hadoomin waxaan uga digeynaa dawladda Hirshabeelle haddaadan wax u tarin karin degmada Buule Burde walaalayaal waxba ha u dhimina deegaan haddii wax loo sameynayo ama la aadayo sharciga sida uu qabo waa in xildhibaanada ka soo jeeda la kaxeeyaa oo ay socdaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka war ninkan iska fadhiya halka bil fadhiya Buule Burde macnaha u fadhiya ma noo sheegi kartiin ilaa xildhibaanadii deegaanka ka soo jeedi ma wato hayso ku shaqeynaya soo shacabku ku dhaxgala taa waa midaas maantana waxaaba ugu sii daray madaxweynihiiba si rakaabiba oo si xoog si qaldkii meesha ka jiray haddana madaxweynihii maanta uu dul tagay qaldkiisa soo saxay sad awood waan cabaareynayna arinta ka socota Buule Burde hadii aanahay xildhibaanada Buule Burde ka soo jeedo hadii aanahay xoogeynan aan la qasbeynan raalli kamidhiin shacabkeena iyo dadweynaheena waxaan u sheegaynaa arintaas inayna wax jira ahayn waxaanan diidanahay oo ka soo horjeednaa oon cabaareynayna arrimaha ka socda oo xero taraarka oo qudbasirada ah ee degmada Buule Burde lagu hayo degmada Buule Burde sidii horeba loo sheego waa degmo nabadeed dadkiina dad nabadeed waa dagaal lagu abuuray dadaa ku dhintay dadaa ku dhaawacmay mas'uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynaha Hirshabeelle iskale iyo cid uu dirsaday uu adeegsadaas waxaan u maleynayaa in marka arintaas looga sii dari doono iyadoo dhibaatoas hor u jirtay degmadaas 8 sano ayay hawada u furantahay inta kale oo dhan waa ka arintaa markii loo tagana beena loo sheegaa
waxay laga ballan qaadan lama fuliyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka degmada Buloburte inay arrimahaas ku degdegin, inay ka fiirsadaan, inay xusuustaan cidda matalaadeeda leh, wadahadalkeeda leh, xilku ka saaran yahay oo haqu ka saaran yahay oo cilmaan deegaan doorashadeeda mataqa Buluburte ka soo jeeda. Degmada Buluburte dhibaatooyin badanaa ka jiro. Waxay u baahan tahay shacabkeedu shacab weligiiba isku duuban oo ahay shacab weligii iska hor yimaada ma aysan ahayn. Haddana conflict badanaa ka dhex jiro degmada, dadkii ka dambeeyayna way joogaan. Waxaana ayaan dara ah mas-uuliyiintii ugu sarreysa Hirshabeelle Qaasad madaxweynaha inuu hadda maanta ku wajahan yahay arrimahaasna wax badan oo indhaha uu ka eeganayay in wax laga qabtana oo diidanay maantana wax u tagaayo ee anigu ma aqaan inuu ugu sii daro moogiyo wanaag iyo wax kale hadda uu ugu tagaayo hadda oo ii muuqdo ka xildhibaan ahaan ma qabo. Waxaa kaloo rabaa hay-adaha shaqada kule koonsalada deegaanmacnaha deegaanka dhisaya sida CRD SSF horena waan idinkugu sheegnay, waa idinla socodsiinay, haddana waan idinla socodsiinaynaa wixii halkaas ka dhaca haddii degmadaas conflictiga uu ku jira iyo degmooyinka kale la midka ah ee aad caawisaan oo konsaraanka dhisaynaa dhahdaan wax alla wixii ka dhaca mas-uuliyaddaas adiga kaa qaadi. Maxamed Cabdiwaare waa walaalkayna, waa madaxweyne aan dooranay, laakiin xildhibaanadiisa la dooratay inuu garab maro ayagoo joogo caasimadii Johor ee uu yidhaahdo konsaraanka dhisaa Buluburte, midaan u dulqaadanayna maaha, mana u dulqaadan doonno. dadka reer Buluburte walaalhaynana waxaan leenahay ka fajignaada ballan iyo axad ayaan ku galnay dastuurku Hirshabeelle ama xeer hoosaadka in maalinta la dhisaayo kostolka la dhisaayo ay soo dhisaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas. Waxaan u sheegay waxgaradka Buluburte in ay ka fajignaadaan waxyaabaha aan waafaqsanayn bini'aadanimada, aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ee Hirshabeelle iyo xeer hoosaadka aan waafaqsanayn, ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo hay-adda CRD ee isla wadaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo kasoo ama ka hor yimid golo deegaan oo loo dhisayo magaalada Buluburte ee gobolka Hiiraan, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wax badan ka qabanayso beddelidda fikir xun ee laga qabo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay furitaanka shirka dalxiisayaasha ayaa hadalkaas sheegay. Qodobka labaad oo runtii wasaaraddayda warfaafintu aad culayska u saarto arintan looga dan leeyahay waxaa ka mid ah wax la dhaho perception change ama beddelidda fikirka xun ee laga qabo Soomaaliya, tusinta adduunka iyo Soomaalida laftigeeda, dhalinyarta halkan fadhida laftigooda rajo inay jirto in dhinac wanaagsan oo Soomaaliya jiro, oo waxyaalaha warbaahinta iyo dadkii hore unu arki jiray Soomaaliya oo dhibaataysan ay faafiyaan ee ah Soomaaliya xun oo argagixiso joogto, nabadgelyola'aan ka jirto, nolol xumo ka jirto, dabcan in adduunku inoo bartan ay ahayd oo inoo ku dheeraatay soddon sana ku dhawaad aynu ku soo jirnay, hadda way dhammaatay ama waa sii dhammaanaysaa 99 tobanka arayna sidii la sheegay 2020-ga lagu dari doonaa. Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay, af gudaha waa dadka Soomaaliyeed naftigoodu. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, codkiisa wuxuu ugu dambeeyay.